Amasisi. The federal ka dalke na katali samanta afar sano oo fursad ay haysay inay ka shaqeyso. Way habooneed inay ka shaqeyso. Haddii sab ay ka shaqeyn weyday oo annagu hadda maanaan fahmin noomana sheegi dowladda duruufaha ku kalifeen duruufo ay ku kalifeen in doorashada ay ka shaqeyn weydo la qaban waayo annaan la qaban karin waqtigeedii sida guddiga muxuu ahay madax bannaan uu noo sheegay halka dariiqo kale u furan waxa waaye saan wax yeelnaa dadka inay tiraa dadka wakiilka ka ah inta isugu yeertay tiraa warba isu kaalaya dowlad goboleed uu kaalay xisbiyada muxuu ahay siyaasadeed uu kaalaya bulshadii rayidkay kaalaya oo qeybaheedii kala duwanaayo dhammoole war saan wax yeelnaa waqtigiina waa dhacuu ahaa muxuu ahay doorashadiina nooma qabsoomu haysan saan wax yeelnaa si la yeelo lama waynayo si la yeelo lama waynayo sidaa la yeelayaa raalli la isaga yahay oo la isla qaatay wixii la isla qaato ama laysku ogaan wixii laysku ogaan ceeb ma keenaan hadday cillado iyo ceeb ka soo baxaanna ceeb ma keenaan layskuma eedeeyo layskuma eedeeyo dowladda fursadaas tii hore waa soo gaftay tan yaanay gafinan leh